ayaa badmaasintiin shaqadaasi wanaa sano qabanaysaa su'aalaha dunida aanu waa dhow su'aalood ee shaqada tuu sirti badan gaadiidka dawladda waxa aan aragnaa waqtiyada shaqada laga baxmo shaqadu dhamaato iyadoo inta badan si baray falaamo la wato oo dadkii ama agaasimayaasha ama wasiirada ama ku sii hooseeyay agaasimo waxyeedaha habeenkii iyo casharadii la wato taasoo iyadoo qalab u muuqata haddaan ahayn gaadiidkan bilayska oo dayagu howlgalladii arrimaha ku jira markaa taa odinkana waxyaaba badan baan ka bedelaynaa maxaa intii ka qorshaysan oo dadkii umadda u sheegi doonaa taas waa qodob qodobka labaad bedelidan lambarka gaariga ee aada bedelaysaan gawaaridu waa kala laba qaar waa public oo waa dadka isticmaala waa sida basaska iyo gaadiidka waaweyn ee dadkii umadda u shaqeeya qaarna waa kuwa brefatka sida raaxada iyo lexshariga la iska dhaqo markaad iminka ku dallacdaan 600,000 baskii shidaalkii uu ku dallacan yahay cashuurtii wadamardi 600,000 ay ku dallacan tahay gaarigii 300,000 ama 600,000 mar uu geerashka yaalla ay wax jajaban yihiin dee qofkii wuxuu ku dallacayaa dadka shacabkaha ee danyartaha ee aan awoodi ka lahaynin cashuur dambe oo lagu dallaco maxaa taana intii ka yaalla mise dadka qoorta baa laskaga wada qabanayaayo kii wax haystay iyo kiian waxba haysan wax la marinaya xeer keliya ato isku mid a in bedelidda maanta aynu bedelayno taarikada aynu mid cusub dadka iyo ummadda u samaynayno waxaa jira xaalad qalabsan oo duqashood oo dhaqaaleed maanta waddankeenna taala dadku waxay kasoo doogan abaaro waliba inta kasoo doogtaa iskaba adagtoo laga yaaba dadka xoolihii oo dhan kaga baxeen waxaynu galna doorashooyin adag oo dadka dhaqaalo badan kaga baxoolo dhiigbax badan waddanka ka yimi waxaa jira sixir barar ilaa iminka aan la maarayn kari laayahay oo halkii loogu talagalay aan la gaarsiin oo ah wax allaaliya wax ka dhacay shilinkii aanu jirin waxaa jira shidaalkii oo laftigiisu qaaliya markaa miyaan ahayn duruufta dalka iyo dadkana inaanu la eegno oo aynu dib uga dhigno waqti waqtigan ka yara habboonaa aynu keenno idinkoo xaq u leh oo wasaaraddii arrintan u xilsaarneed aad tihiin oo idinku taasaagaajiu leh mid kaleaanu doonayaa kulley waxa weeyaan qodobkan isaguna cashuurta cashuurta golaha wakiilada iyo wasaaradda maaliyadda weyn ogna maanta hadalka ka dhex jooga oo iyadoo aan xeerkii la marin ayuu wasiirku go-aan soo gaaray taa laftigeeda markii adigu iyo wasaaradda maaliyadda arrintaa ka tashanaysay maynu hoos u egin oo xeerarkii qoonta dalka u yaalla inaan wada ilaalina dhammaantiin waajib baa inaga saaran arrinkaa miyaana aada uga tashan mise go-aanka idinku baa kafulin ahaan gaaray kulley intaas waa qodobada qodob kaloo xeerka ku jira ood xaq u leedin baa jira laakiin dadku soo celiyeen oo ay ka baqayaan arrimo ammaaniya waxyaaba sidaasa waa qodobka odhanaya lambarka gaariga ee gobollada lagu baysgaraynayo dadku waxay ka baqayaan oo ay leeyihiin marka gobolkii lagu calaamadiyo ee laydhaa gobol hebelku gaarigaasu ka socdaa ciddii gobol hebel wax ka tirsanaysa inay sis iyo taarkad uga dhigato ama si fudud ay taarkad uga dhigata gaarigii oo tusaaro soo qaadanaya colaadihii inta qarxay south sudan berigi dhaweyto waxyaabihii dadku ama qabyaaladii oo kale sidaa suldaanku sheegay ama sidii south sudan berigi dhaweyta ka dhacday waxyaabaha dadka lagu taargogaraynayo waxa ka mid ahaa lambarka gaariga uu sito oo la garanayo gobol ku soo jeedo kadibna sidaa wax lagu yeelayo markaa taana wasiir sidaa dadka ammaankooda anagu maadaama aan golihii guurtada arrimaha nabadgelyada aan qusayno awoodna aan u lahayn inta badan aan ku hadallo si aan haddii qof gobol wax ka tirsanaya jira u taargogarayn dadkii taabal waxaad ku samayn kartaan aad ugu dejiseen si uu qofkii iyo nabadgelyadiisu u suurto gasho bal iyana waad noo sheegi doontaan dhowrkaa su-aalood idinka hor haalin.